السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله الصومالي الملك استدون كد كتشوكتي محادلة عمر الدري عباد سنصو بن عافي ما تسريع عن رساقط واسعة الدنيا ذا فين ما غرف الجنة وإذن لا يهي ملك استدشوكتي إي ملك استنشونا إله نو وناجيو ولا ليال بريهان اسما ما قلنا هولا اسكبضن واسك الشقينا ولا عرارية ولا أردية مشكول كاسكبطي مركا وحان يدين شيقيا ولا سعوتين دونك وحك السعودة dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo u badan tahay ilaahay subxaana wa taala naga bajoojiyo laana danoogu ma jirto waxaan daadsanahay wadamadii ee dagaaladu hadday bilowdaan isku baaba'aya ayaan joognaa marka ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo dagaalkan oo wanaag iyo sharaf uu ku dhamaado insha allah biidnillaahi taala in waxaan idin sheegayaa watan meeshan oo dagaalku hadda ka socday ee Ukraine ay maxaan ku dhahaa in aad arkaysid sida uu Ruushku sameynayo. Ruushkuna ma aha nin oo maaragtay joogsanaya. Waxaan u malaynayaa arintani inay ku dambeyn doonto meel kabtaydii yaa arkayay inay ku dambeyn doonto. Waad ogtihiin oo Ruushka markii arintan uu sameeyey inta dowlado kale hadlaysa oo soo hindhisaysa oo maxaan ku dhahaa leh maxaan ku dhahaa u soo wada heelinaya anaga Ilaahay baa noo maqnaa Soomaaliya markii dhibaatooyin ka dhaceen cidna soo heelisay ma jirtin anaga geesiil ah oo iska caabina cado kasto noo yimid balse kuwan waxa waaye hadda Mareykanka waa kan soo socda wadamo badan oo aad arkaysiin ba ma rabo inaan magacyadoodii waxa sheegsheego baa soo socda arrintani waxay ku dambeyn doontaa haddii uusan Ruushku ka joogsan waxay ku socon doontaa in adduunku isku baaba'o asna wuu dhaartay oo wuxuu dhahay haddii aad isku daydaan historigiina taariikhdiina dhib aan idin waxaan idin soo marin ayaa adayaad mudanaysiin buu dhahay marka waa nin macnaha waxaad uu egyahay nin ishuba awal buu meelo badan oo dhibaatooyin usoo geystay meelo badan buu waxyaabo badan ku sameeyey maxaa ahaayeto haddana Yurub buu rabaa inuu ka bilaabo waxaan ku leeyahay asagoo leh qeyb yaroo kamid ah Ukraine inuu dhaho maxaan ku dhahaa waa sidiisaba ma aaminsanaba inay yihiin dowlad oo Yurub kasoo kamid ah micnaha wuxuu waxa waaye waa tii markii Soviet-ka la jejebiyey oo la kala googooyey ayaa saas Yurub ay ugu soo dareen asaguna ma ogola marka waxay noqonaysaa kabtaydii maaragtay hadda waxa waaye intii badnayd uu qabsadayba marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga joojiyo anaga Soomaali ahaan meel walbaan daadsanahay waxaan idin la socodsiinayaa inay joogeen arday badan oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya mid hadda joogta iyo kuwii ka horeeyayba ay soo direen oo ilaa 90 gaaray oo arday ah qaar waxay yimaadeen waqti hore ilaa iyo hadda 6 sano 7 sano 8 sano way joogan adiga ma 7 sano meelahaas way joogan laakiin kuwaas markay waxbarashadooda dhameysteen meeshii iska joogeen iska degeen laakiin hadda habeen hore habeenkii ka horeeyay 30 arday ayaa waxaa la soo geliyay oo safaaraduhu ay la hadleen kuwan Turkida iyo ay barbariyootan baylan qaana moktabriyahan xoogaa 60 arday baa la soo saaray oo 30 waxaa la geeyay dalka Jarmalka 30 waxaa la keenay Turkida soo qaaday markii dadkooda soo qaadayeen wali waxaa ku harsan 30 arday waxaa kaloo jooga dad Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo iyaguna ardayna ahayn ku yimid tahriib ku yimid oo rabay inay ka gudbaan ilaa meel walbaan joognaa gabdhaha ku jira dumar baa ku jira oo rag baa ku jira howlahaasina weli way socdaan haddii dagaalku uu saam ku sii socdo dhibaatadeeda sii leeda wiil yar baa ku jira haddaan arkayay meediyaha ka ooynaya oo qol ku xiran oo leh meelaan naqaano ma leh meeqla aadna ma leh meelaan u cararno ma leh waan baqanaynaa albaabada lagama bixi karo hadaa baahi bay ugu dhimanayaan dadka guryihii waxba ma soo gadan karaan because diyaaradii waa dul heehaabaya oo bamta ku haya marka waxaan idin leeyahay
dadkaasna ha loo soo duceeyo. Waa inta la ogyahay 9 dhalinyaro ah oo arday ah ayaa joogtay oo dowladdu ay ku ogeyd meesha, oo dowladdu ay dowladihii hore iyo ka macnaha mas-uuliyiintii hore madaxweynayaashii hore ka horeeyay qaarkood ay soo direen oo meesha joogay baa jiray, iyaguna meesha iska degeenba oo reero ku yeeshay. Laakiin inta hadda la ogyahay 60 arday, 30 waxaa la keenay dalka Jarmalka, 30 waxaa soo qaaday oo dadkii markii lasoo qaaday 30 noogu dara waa laga baryay, waa oo safaaradaha ayaa baryeen. Markaa waa la keenay safaaradda barisay, waa la keenay dalka Jarmalka dadkii lasoo qaaday bay ku jireen. 30 waxaa soo qaaday dalka Turkiga, 30 baa weli ku harsan oo ay yihiin dadkii qaarka ay kamid yihiin dadkii hore joogay oo u degay meesha. Waxaa kaloo jira dadkaas aan idiin sheegayo oo ah dad ayagu tahriib ahaan kusoo galay oo intay la eg yihiin aan la garanaynin, intay yihiin lama oga. Haddii ayaga la weydiin lahaana meeshiida waxaa ka socda dagaal baaba ka socdo, cidina is wareysan mayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ayagana ha soo badbaadiyo, dagaalkana Ilaahay ha naga joojiyo, maadaama annagii aan meel walba daadsannahay, meel aanala ka helaynin wareel maadiryaalo, meel aanala ka helaynin Soomaaliye wallahi inaysa jirinin meel. Hadda Chinihii asna wuxuu rabaa inuu Taiwan galo, sheekadu ma yara. Marka insha allah biidnillaah ducada aanu badino Ilaahay inuu dagaalka naga joojiyo. Annagiiba waddankeeniiba maalinba qarxaya oo maalinba dagaal ka socdaa oo siyaasad xun iyo kursi xun baan isku haysanaa. Adduunkiina saas ayuu isna isku dagaalayaa, dadkeeniina waa ku dhex baabacsan yihiin oo ku dhex jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yaabo, naga gaabiyo, waxaan ha naga joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga joojiyo. Dadkeena ku dhibaataysana Ilaahay noo xafido, subxaana wa tacaala Ilaahay noo xafido. Wiilka yarka meesha qoladii soo gelisay meesha, ama haddii isagu iska soo duubay, fadlan hal soo gudbiyo maxaa la dhahaa maxaa ahaayato details meeshii lagala xiriiri lahaa, iyo haddii sida uu yahay xataa inuu nool yahay in kale lama oga. Hadda 30 kale taa jirta ayagana oo meesha lagu og yahay, laakiin say ku sugan yihiin aan la ogeyn. Intaasoo kale oo ayaguna qaxootiyaha jira oo meesha ku dhex jira oon tiradooda laba la garanaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali allaha xafido. Balse 60 arday waa la og yahay, waa la soo xaqiijiyey. Waxaa ku jira wiilan eedow ahay oo walaalkay dhalay, iyo kuwa aan macnaha famil nahay oo soke, iyo inta kaleeto ayaguna walaalahay Soomaaliya. Marka Ilaahay ku dhaariyay ha loo soo duceeyo insha allah biidnillaahi tacaala, in Ilaahay gurma degdeg oo malaa'igeed uu Ilaahay noo soo diro, dadkeena noo soo badbaadiyo, ayagana Ilaahay dagaalka ka joojiyo. Annagana hanaga dagaal ugu soo orod ma ahan dagaal. Waxaa halkaasna dhigay waad la socotiin 30 sano maalin walba qarax baa naga dhaca wadankeena, maalinba dhib baa ka dhaca, maalinba wax lee qarxaya. Marka ilmaadaryaalo hala dadaalo, hala duceeyo, hana loo duceeyo insha allah biidnillaahi tacaala. Khayr ayaan idin rajaynayaa. Waaban cabsanayaa hadda moogta maalintii dhaweyta oo dabayluhu jireenna, dabaysha dadka biibayay baan ku jiray, dadkii biibayay ma aragtay baan ku jiray, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey. Wax oo maanta aan sheegana ma jirto, alxamdulillah. Ilaahay waa naga dhigay inaa waxaa u malaynayay intaas ka cuslahay, laakiin waxa waaye waaba saasi waxay iga dhigtay diyaarad inay isaartay camal. Dadkiiba saa isuqa qabsanayba gacmaha saas aan suha haysanayba. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay khayr baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.